Wariyeyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa mararka ay dhacaan masiibooyinka ay ugu horreeyaan qaraxyada, waxa ay si gaar ah ula kulmaan dhibaatooyin ay u maraan soo tabinta xogta rasmiga ah ee goobta dhacdadu ay ka dhacday. Mararka qaarkood waxa ay la kulmaan handadaad ay ka mid tahay in loo gacan qaado ama qalabkooda laga qaado arrintaasi oo ay sabab u tahay shakiga ciidanka uu ka qabo wariyaha iyo qalabka warbaahinta, taasi oo muujinaysa inay jirto isfaham darro guud oo ka dhexeeya wariyeyaasha iyo askarta marka ay ku kulmaan goobaha dhacdooyinku ay ka dhacaan. Kuwani waa koox wariyaal ah oo si degdeg ah ku soo gaaray goobo kala duwan oo qaraxyo ay ka dhaceen, waxaana ay la kulmayaan amarro ka dhan ah waajibaadkooda shaqo oo ay meesha u yimaadeen maadaama ay doonayaan in ay soo wariyaan xogta rasmiga ah ee sida ay wax u dhaceen. Waxaana aad u yar in tixgelin loo siiyo tabinta dhacdadani, iyagoo dabeecad ahaan ay la qabsadeen suxufiyiinta in ay u dulqaataan dhibaatooyinka noocani oo kale oo ay la kulmaan marka la joogo goobaha ay ka dhacaan dhibaatooyinka ay ugu horreeyaan qaraxyada, maadaama ay ka shaqeeyaan waddan xaaladiisu ay aad u adag tahay. Haddaba maxaa sababa dhibaatooyinka wariyaashu ay u maraan soo tabinta wararka loo baahan yahay in si degdeg ah oo sugan loo soo tabiyo? Cabdiraxiin Cabdullaahi Daacad oo ah wariye in badan ka howlgalayay magaalada Muqdisho ayaa inoo sharaxaya dhibaatooyinka gaarka ah ee wariyaashu ay la kulmaan. Dabcan saxaafadda Afrika oo dhan dhibaatada waa la wadaagnaa, laakiin markaan joogno Soomaaliya oo kale waa ugu khatar badan tahay. Tusaale, qarax ayaa ka dhacay goob ka mid ah ee Muqdisho sidaan hore u aragnay oo mar badanba soo laalaabatay. Horta marka u horreysa saxaafadda wariyaasha way ku yaacaan meesha, ma ka fikiraan khatarta ka imaan karta. Nin walba wuxuu isleeyahay xog raadi. Waxaa jirtay oraah Soomaalida dhaheed war waa la helaa laakiin naf lama helo. Waxaa arkay isku dhacyo inay yimaadaan ciidankii amniga oo meeshii ayuu yimid oo sida wariyaasha oo kale u yimid iyo wariyaashii ma lahan marka wax isku xira. Saxaafaddana inta badan waxaa jira qarax markuu dhaco oo meeshan shil uu ka dhaco waxaa imaan karta wax kale. Waa inaad horta koob ku degdegin oo aad dhinac walba ka taxadirto. Mid kalena waa jirta, waxaa jirta mas-uuliyiinta dowladdan oo kale waxay ahmiyadda siiyaan markii la yidhaahdo localka warbaahinta joogta iyo warbaahinta internationalka aadan. Anigu ma garan karo sababta adoo meeshii joogta xogtii aad haysay xog aan keena waxaa ka arkay Reuters iyo FB oo kale. Marka waxaa jirta marka booliisku markay meesha yimaadaan inta ugu badan waxay isku dayaan meesha inay xiraan xaqiiqda saxdaana inay warbaahinta aysan meesha ku arkin sida mar horeba dhacdo ahayd hasheegan tirada iyo in wax la qariyo kale. Ayaga waxaa laga yaabaa inay qaab u fikirayaan laakiin kuma fikirin saxaafadda iyo dadka meeshan juhdiga soo geliyo kale inay rabaan dadka xaqiiqda waxa meesha ka dhaco kale inay timiyaan. Inkastoo saxaafadduna iyaduna ay aada u dhaliilan tahay, shirar jira ayaa jira, shirarka jira saxaafaddu waxay iska dhigaan inay ayagu wax u baahan yihiin laakiin fikirkooda kuma darsadaan inay yihiin dadka ayaga loo baahan yahay. Ninkan siyaasiga ama mas-uulka shir jiraad uu rabaa inuu qabto bulshada inuu la hadlo rabaa, meesha oo wax u mari lahay dabcan waa bulshada. Annagii isbahdilayna, tusaale 5 station ama 4 warbaahin ama intaan annagoo isla socona waxaa arkay inaan kala dhuumanayno annagii aan isrixriixayno ninkii mas-uulka ahay ama dadkii meesha joogo dhan. Haddii ninkii wariyaha soo hadba dhinac u cararay uusan wixiisii aysan u habaysneyn waxaas leedahay sawir guuday kaa bixinaysaa. Marka shirarka jaraa'id waxaa arkaa guri mas-uul uu leeyahay ama xafiis uu leeyahay warbaahintii oo muddo saacado fara badan 2 saac 3 saac 4 saac long term ayagoo harfa fadhiya buskii ku dhacay dhibaato ku dhacayso staafyada xataa mararka qaar ay qolyo ku taagtaagayaan loo aflagaadeelaya naga tag leeyahay. Waxaad moodaa marka anu taas ma fahmin ujeedka saxaafaddu inta badan ayuu isku bahdilaan iyagoo loo baahan yahay. Haddaba marka laga hadlayo dhanka tacadiyada saxaafadda Soomaaliya, waxa ay ka mid tahay dalalka safka ugu horreeya ugu jira goobaha ugu khatarta badan ee wariyaasha lagu dhibaateeyo, inkastoo ay jiraan hay-ado kala duwan oo ku howlan sidii arrintaasi meesha looga saari lahaa, kuwaasi oo bixiya talooyin iyo tababaro lagu horumarinayo wariyaasha iyo hay-adaha warbaahinta Soomaalida. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyga Soomaaliland.